afartan xubnood ee xilalka kala duwan ka haya ururka haweenka ee Norway gobolka Togdheer iyo garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyay inay iska casilay xubnimada iyo xilka ay ka hayeen ururka Norway iyo xisbiga kulmiye. Ugu horreynta waxaa halkaas ka hadashay Caashe Ibraahim Yuusuf, gudoomiyaha xubinka garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, Seenaba Jaamac Yuusuf, gudoomiyaha fulinta ee garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, Xaale Cali Aadan iyo Siraad Aadan Cali oo iyaguna ka mid ahaa ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in iska casilayeen xilkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halkan waxaan ka cadeynayaa aniga oo Caashe Ibraahim Yuusuf ah oo ah gudoomiye ku xigeenkii garabka haweenka xisbiga kulmiye, waxaan caawa halkan iskaga casilaya oon xilkoodii ku dhigay aniga oo halka ku beerayana dib ka soo sheegi doona oon caawa halkaa ku cadeynaya inaan sida xilkoodii u dhigay. Magacaygu waa Seenaba Jaamac Yuusuf, waxaan halkan ku cadeynayaa waxaan ahay gudoomiyaha fulinta garabka haweenka kulmiye, waxaan caawa halkan ku cadeynayaa shanta xubnoodna uu sareeyana waanahay 7 xubnood, labadii xil baynaan halkaa ku dhigay xisbiga kulmiye xubintii aan ka ahaa dhigay tii fulintana dhigay tiina una dhigay halkan ku biirayna dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah biidmillaah. Magacaygu waa Xaale Cali Aadan, waxaan ka mid ahay ururka Now xubin baan ka ahay, waxaan ahay kambeedharkii galbeed ee xisbiga kulmiye, halkaa waxaan caawa iskaga casilay miyirkayga iyo maankayga anigoo qaba inaan kulmiye xilkiisi halkaa dhigay halkan ku biirayo dib baan ka soo sheegay insha Allah biidmillaah. Anigoo ah Siraad Aadan Cali, xubinna ka ah ururka Now, waxaan halkan ka cadeynayaa ururkii Now aan caawa laga bilaabo aan iska casilay halka aan u digarigoonayo halka aan tagayna insha Allah biidmillaahi kariim kadaal baan ka soo sheegay aniga oo kanu digarigoonayo iska cadiyo saacadda uu muuqdo. Abdirsaakaranto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.